siyaasadeed ki ku haray doorashooyinkii Soomaaliland ee xaqsoor iyo xukuumadda Soomaaliland ayaa is afgarad ka gaaray xurgufti ka dhacday doorashooyinkii golaha deegaanka ee Soomaaliland. Maxamed Faarax Umaad ayaa warkan ka soo diray Hargeysa. Urur siyaasadeedkii xaqsoor iyo xukuumadda Soomaaliland ayaa is afgarad ka gaaray xurgufti siyaasadeed ee ka dhalatay doorashadii golaha deegaanka ee sanadkii hore ka qabsantay Soomaaliland. Waxaana xarunta madaxtooyada ee Soomaaliland ku kulmay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo gudoomiyihii urur siyaasadeedka xaqsoor Xasan Ciise Jaamac. Kulankaasi kadib ayaa guddi farsamo ee labada dhinac waxa ay shir jiraayeed ku qabteen xarunta madaxtooyada ee Soomaaliland, iyagoo ka warbixiyey kulankan iyo heshiiskaasi ay gaadheen labada dhinac. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka xaqsoor Cali Sandule ayaa saxaafadda u waramay inaan caawa inaan halkan ku qabanno shir jiraayeed oo kooban, annaga oo ah guddi labageesooda oo ka koobnay saddex xubnood oo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo saddex xubnood oo ururkii xaqsoor ee xalay ah. Sharaf weyn bay noo tahay tiyo muddo dheer runtii aanu soo wadnay hawl culus oo dhanka xukuumadda iyo dhanka ururkii xaqsoorna loo xilsaaray inaanu caawa soo gabagabayno, meel wanaagsan soo gaarsiino, si safqalad iyo walaaltinimo iyo iscadowxaadasho iyo isogolaasho iyo isfahma inay hawshaasuna muddo soo wadan ugu dhammaato. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa guddida ee dhanka ururka xaqsoor ka socotay oo walaaladayaa saddexdii hadda caawaan wada joogno, oo ay madaxweynihii iyo gudoomiyihii ururkii xaqsoorna wada joogaan caawa inaanu kusoo guraanadno hawshaasi si safqalada. Waxaan farxad weyno ah tiyoonu si mabda'iya ugu heshiinay in si safkarad iyo walaaltinimo hawshaas ay ku dhammaato, annaga oo wixii tafaasiilana dib ka sheegi doona. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Wada jirro oo haddaanu nahay xaqsoor ka qayb galo wax kasta oo qaranka dan kelmadiina waa kula qafto. Waxaan ku yidhi war halkan mar haddaanu caawa isa soo taagin arrinkii waa dhammaa. Maxamed Faarax Umaade, Somali Channel, Hargeysa.